وزاره اسكوغي يران حكومه اسكوغي يران غلها وزيره او انسحيان جاغيا اي بوستي اي جاغلا كلا قادر اي قبيل وكلا قيبسن اي ايدو ولي امده سوماليات تعزي اي كجرتو او هويو يا ابوين المود كدمادين اي ولي تعزيونين رنتي وانا سيدر انا حالي وحان فيلي اني امان رجينين انو قف مسؤول قاداي دي اعترد دي عكي مادي حق امنيق او مارتي اكو جيرودين الا كنتم قف دالي سوماليات ايان فيليني فجع بانو نغوتي مركان مغني سفير على أنسحيي أو لوك كلا قيب سدي قبائل لوك كلا قيب سدي أنا قد دولت دار حس شيخ محمود إن عن كراس كوي نمو كراس كمان هلين حال سفير بان كلهن سفير كنا والا أسد قاتي حالنا دك صوب بحين أما ليستي صوب بحين وحن كل هاي باش على مثلا ما جلت باش ران وحوجري هل سفير ما هل سفير بوجري بلا كلا ودارتين أفر يسد حبال كلاسيي رنتي تاسنا وحن واغن عدال درو taas waxay ku tusaysaa in ay maartu xukuumadan ay ka daqanaynin ama ay aabiyeelin dibka haysta shacabka waqti wasiir la safiir la magacaabo ama safiir ama qoonta ama la kala qaybsado lama joogo waayaha daawadayaal hadda sida u jeedaan waxa ay la taagan xildhibaan maxamed wali abdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si gaar ah looga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed kursigiisana u yaalo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelada oo xildhibaan ku soo dhawri sala TV xalay golaha wasiirada Soomaaliya kulan al-caadir iyo sheel waxa ay ku ansixiyeen 12 safiir magacaabistooda bal aragtidaada bismillaahir rahmaanir rahiim risaala tv waayda salaamay salaan kadib saas sheegtay waxa halka ugu horeen waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyo xasuuq ka dhashay lido la soo maalin ka hor oo ay ku geeriyoodeen 40 dhalinyaro oo bixi Soomaaliyeed iyo 200 oo ay ku dhaawacmeen runtii waxaan ugu dirayaa oo tacsiyeynaya eheladii iyo qaraabada dadka dhintay kuwa dhaawacmeena waan ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maartii boqdayo saas sheegtay xaalay waxaa shir degdeg loogu yeeray golaha wasiirada oo lagu ansixiyay safiiro runtii waa wax arrin la yaab leh baa noqotay annagoo weli tacsiye ku jirna oo afar maalmood laga joogay in ay golaha wasaaraha iskugu yeeraan xukuumadda iskugu yeeraan golaha wasiirada oo ay ansixiyaan jagaya iyo boosti ay jagal kala qaadanayaan qabiil uu kala qaybsanayay iyadoo weli ummada Soomaaliyeed tacsiye ay ku jirto oo hooyo iyo abooyin ilmood ka dhamaadeen ay weli tacsiyeen runtii wana sidaro taas waxay ku tusaysaa in ay maartu xukuumadan ay ka daqanaynin ama ay aabiyeelin dibka haysta shacabka waqti wasiir la safiir la magacaabo ama safiir ama qoonta ama la kala qaybsado lama joogo waxaa la rabaa in amniga laga hadlo anaga xaalay waxaan filaynaa ama rajaynayna inuu qof mas'uul qaadaayo dayactirada dayactirkii maadi xagga amniga oo maartii ay ku geeriyoodeen ilaa 100 qof oo dhalay Soomaaliyeed ayaan filaynaa fajac baan uu noqotay markaan maqnay safiir la ansixiyay oo lagu kala qaybsaday qabaa'il uu kala qaybsaday safiiradan u galana runtii safiirka waa maraayida waddanka ama dawladda madaxweena waxaan jeclaan lahayn ama waxaan ka sugeynay inuu ma dad tayo iyo aqoon iyo qabiir u leh inuu soo magacaabo laakiin waxaad moodaa wixii ba madaxweena wali wuxuu wadaa saaxiibtinimadii labada sano soo socona waxa ogtiin madaxweena magacaabis iskuul waxa iska saaxiibtinimo iyo aqoon iyo maaratay garasho gooni wali waxaad moodaa madaxweena inuu maaratay arintaas uu ka waantoobin ama maaratay uu ka cilmi ka baranin oo wali magacaabi dadan maarta u leheen tayay aqoon u leheen way xildhibaano maasanta ee xildhibaanada si aad sheegtay hab qabiila lagu qabsaday ma leey karaa xildhibaan maxamed wali beeshiis ayaa la qadiyay war waa sax runtii aniga dowladdan xas sheekh maxamuud inaan kuraas ku wayna maayo kuraas kamaan helin hal safiir baan ku leheen safiirkana waa la asaad qaatay xaalina dadka soo bixeen ama listiga soo bixeen waxaan ku lahayn beesha aan mesela ma jirt beesha aan waxa ugu jiray hal safiir ma hal safiir baa ugu jiray beela kalna wada arteen 4 iyo 3 baa kala siiyay runtii taasna waxaan waagnaa cadaal darro madaxweyne xas sheekh maxamuud waxaad moodaa uun de ninkii macnaha uun qayliye ama ninkii maaratay hub haysto wada goyn kara inuu wax siinaa qofka kale oo maaratay safar u sabr oo ira bal dowladnimada maaratay aanu turna dhahana inuu baa abiyeelin waana wax laga xumaado runtii looma dhameen xaalay wax la magacaabi beeshan hadaan hayo beeshareer waxa san aan ku matala golaha waxba kama helin safiiras waxba ku weyn mooyana waayaha inta badan leebanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa jirtay inay ansixiyeen dastuurka dastuurka markii ansixinayaan la sheegay in ballanqaadi loo sameeyo mal dhigi karaa marka safiiradan ballanqaadida fulintooda qab kamida waay nacam waa saas sheegtay weeyaan runtii madaxweynaha markii dastuurka la ansixinayay ballan badan u qaaday qaar dhul u ballan qaaday qaar jagaal uu qaagaasmiyaal guud qaar wasiirnimo qaar safiirnimo ballanqaadka uu sameeyay qaar buu fuliyay xalay
لكن دولنمدا ما هان وحن لا لوش لو مسعون كره دولنمدا لو مسعون كره بلنقاد مدحون حسن شيخ محمود وحن كل تلنايا انو عدالة كشقي مرض وعدالة كشقيست وما بان لا لوش وما بان القف حب بلنقاد وما د الصومالي اله با غربتاغن وما د الصومالي غربتاغيس لكن هدا ترى واحد ولا با وحن كبيلا لا لوش اي بلنقاد دولنمدا كوما سوتو واد اوغتاهي وان اوغناي هدا دولته ميل اي مريس حالكيده لبا سنه هدا سو دافني اي بل رجد وحايد انت لاب هرو قادنا لكن واحد مودان ان لبت الله بقدال وقادني او هاد الدوله ميل خني كسوت امده الصوماليات دينا دقالها دينا امنيغا ميل ولب كات فيرس لو يعاد الا راسكمبوني امده الصومالي وا قايلين واي حلب انا ادم حلو بلن قادم رنتي اني ما انا واحد بليمه بلن قادين اني انا واحد سو وحان بدي ان مارتي تحقليا وحي سو دارتي مالن قميص او رمضان بال رمضان ايا سو دارتي وحان سو دارتي ددك دلك دانت دينتا سو دارتي رنتي غوما وتغن حد شيخ محمود ما انا ويدسن بلن قاد haddii aan arko wixii danta dal dan ugu jirtana waan saxinaya wixii dalka dan ugu jirayna banaanka istaagaya dhowr sharciin waan diidaniga golaan waan ku diiday xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah iyadoo ajendaha kulanka maanta uu ahaa ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare xildhibaanada aqalka sare ayaana maanta dood ka yeeshay wax ka beddelka xeer hoosaadkaas iyadoo kulanka uu furay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare risaala socoteenba maanta ajendaheenna wuxuu ku saabsan yahay ka doodista xeer hoosaadka xeer hoosaadkana risaala socoteen waa habraacyi aan ku dhaqmayni waayo golahan uu ku dhaqmaa marka waxaan rabnaa si degan inaan u fiirino meelihii ka toosan iyo qurxin u baahana la qurxiyo meelihii toosana hadda inay toosan yihiin lasla fahmo oo la daayo marka waa intaas xiraasaadkan hadda muhiim u noo yahay waa isku hayi dhan oo golahan waaye marka waxaan rabnaa inay isqoraan senatarada soo xaadiray kulanka ayaana dood ka yeeshay xeer hoosaadkaasi iyadoo ajendaha maantana uu ahaa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya maadaama xeer hoosaadkeen uu badnaa waxaan sameynay shintirfi qorsan u sameynay maanta doodeen waxay ku saabsanoon daraa senatarada mawduuc ka bixinna waan rajaynaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayuu daaran yahay shirkan maanta marka waxaan qabaa senatarada inay intaas bisa dooda ay noqoto maadaama howlwadeenada ay qorayaan waxyaabaha aada soo jeedisaan iyo soo jeedimaha aada soo jeedisaan marka waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas aan ku ekaano si maaragtay waxyaabahe mawduucii aan ka gudubno mawduuc kalaan dhow u samaysan qorshahaas uu noo yaalla marka waxaan qabaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayaan nuqullada laga qeybiyay ina yaalla ayay doodeenna ay noqon doontaa marka sanadan intaas inay ogaadaan aan rabaan xildhibaanada ayaana ka horjeediyay dood ku saabsan qodobada xeer hoosaadka iyo weliba iyadoo sidoo kalena loo qeybiyey qodobka labaad dood weynuu dhaliyey sababta awoodaha aqalka waxaa lagu caddeeyey qodobka labaad waxaad moodaa awoodahaas guddiga ka soo shaqeeyey mar labaad inay dhaheen qaarkood inay waafaqsaneen dastuur xeer hoosaadkana waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqeynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61 iyo 55 dastuur oo sheegaya awoodaha baarlamaanka labadiisa qab awooduhu leeyahay saddexa ugu muhiimsan in sharci dejiyo baarlamaanka sharci dejin masalaad iyo in korjoogteyn ay sameeyaan marka qodobka labaad fakhridiis 12-aad iyo 13-aad laba awoodood oo aqalkan uu leeyahay oo qodobka 61 lagu sheegay buu dhimayaa qodobadaas baarlamaanka xildhibaanka qodobkaas waxaa lagu sheegay xildhibaanada dhammaan waxay ilaalinayaan danaha qaranka waa qodobkaas qodobka labaadna xildhibaanada golaha shacabka waxay mas-uul ka yihiinoo ay maaragtay mathalaan degaan doorashada aqalka sarena wuxuu mathalaa
dowlad goboleed qodobka 12aad oo tilmaamaya xilka habdhowraha golaha iyo habdhowro ku xigeenka meeshan waxa lagu sheegay 7 qodob oo mid koowaad ay tahay dhowrista nidaamka golaha lambar 2 nabadgelyada xasiloonida goobta iyo xubnaha awoodaha aqalka waxaan mar labaad aan soo jeedinayaa oo sakin gareynayaa in la soo celiyo awoodihii aqalka in anaga dhexdeeni aan ka doodno oo maxaa la dhihi jiray meesha laga saaro ma qabo in la soo celiyo horta waa sakin gareynayaa siiba ayna labada qodob 12 iyo 13 iyo qodobka 19aad oo meesha laga saaray waxaan kaloo sakin gareynayaa habdhowraha awoodiisa in kor loo qaado lagu soo daro inay yeerin karto weli waxa meesha ku qoran qodobkan ka hadlaya fadhiyada golaha in qofkii maqnaada 2 kulan loo xisaabinayo maqnaan laakiin yeerinta waqti in loo yeelo haddii 2 kulan ay bil qaadanayso waxa macno ma keenayso in la yeeriyo waxaa fiican qofkii maqnaado kulankaas in kulanka ku xiga in la yeeriyo in iyadana la cayimo waqtiga yeerinta la cayimo oo la dhihin waxa meesha hadda ku qoran sanatarkii maqnaada 2 fadhi in loo qoraayo maqnaan in lana yeerin doono kooramkii haddii lagu hayana waxaa hoos loo dhigay kooramkii waxaa lala raacay wax aqalka dumihay 2 qofood hadday timaad aqalku waa furmaha layidhi dood waa socay arrintaas waa aqalku ha kala tago qof walba xor ha ahaato ninkan sheexin haddaba waa maqan yahay ha maqnaado waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad ama waa jirin yahay ama waa dhinta 33 qofood maantay ugu roonta 30 laga sheegay meeqaan 24 qof dhimata ka saar 23 waxay cunaayaan oo had iyo koor badi maqan waxay cunaayaan guddoomiyahan ka ognaa wax jira wax ayagana u xalaal ah ilmahoodan u fiican ma ah.